الله وحكينا ذا آخري ودبوين كاي آخرينا ما هيو إسكول يا ميل دراني يا ميل داريات بيو كلا كعيا طلو كان مكي على شا على سدن دعدي وقائمت بقى الله كر مكي كر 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 ما طلو مكان وها مكان وها طلو الله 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 يا أكان وها تلو لا هيبوي هيبوي لا كالي دولة يا أخري دم بها الدار الله هبس انك أي يا محاكو قرعي دولة ها هي تاس باتي على وشاء على وشاء محاكا قرعي إلا حالي ساد ducadii uga timid iyo maashii ay horta ma qabiilkiina ducaysay ayeeyo maashaas aad uga timid ba wallahi waa xanuunsanaysa caloosha ku cunaysa waxa malane ayeeyo wadankan sidii wadankeena ma aha markaad hilibka aad cunayso iska ilaali subagga iyo hilibka baruurta maaratay iska ilaali wallahi hadii kale qof weyn baa tahay subag baa kugu dhacay ayay iska daacalan xanuunka iyo waxaas waxa kugu rida hadda waa baruurta soo cuntay inay hilibkaad aad soo cuntay malaha ayay waxaa iska ilaali haddana waa dawad waa kaas cun waake makana namaana aad ku leedahay hilibaad cunta toddoba awow iyo toddoba aabuu iiga xaaraasan yahay inaanan jidiinkaygaasaa u marin meel uu yaalaba ayayay ma arag anu maba ihi dadka cuntada iyo waxa iyo hilibka alla la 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 ayaya malahad la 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 aqoon baa malaha iigu kaa dhiman bal hooyada iyo weydii weligayba soo manbaanayay odhan jira afka jilow saa iiga marsanaan jirto saa luunku iigu maraan jira weligay soo man ayay dadku ii yaqaaneen ama ayaya wax kale unbaa ihayo haddee malaha kiliinkaan isdaba mar u cunaye ayayay bal naa bal shaahay usoo shuba shaahay keena ayayah xanaaqil kuma dhihin waad cuntay waxaan ku idhi lacala lacala haddaad cunto unbaan ku idhi ayayo ha xanaaqin waan ku ogahay adigaa gurigeennaba waxba kama cuntid ayayo waan ku ogahay laakiin iska daa cuntay asalaamu calaykum naa ceebla naa godaseed noqotay naa laftirkaygu waan ku xanuunsadayo ilaahay baa igu og haddee wixii aad ogayd aan ku lahaa naa iska kala daa naa iska kala daa naa iska kala waad magaagsanay allah oo miyaanan naa yaa ayeeyo naa bal ayeyda kolkay guriga joogta shalay waxay hilib cuntay waa la yaabay meeshii meeshiibaa dadkiibaa yaabay way magaagtay guriga miyaydaan hilibba ugu karinin islaanta alla naayaa naa ceebla naa ceebla naa ma shubantay unan u intaasaan ku roonaaday adigu ma shubantay alla lala naa bal koob shaahoo madow ii keen labadiinaba shaah madow maa rabtiin haye ayeyo haye waan kuu keenaya bismillaahi ayeyo kulahaa cuntamacuni cuntamacuni qof aan cunto cunin maa jira qof aan cunto cunin ma jiro ayeyo hadda waa lagu cadday bismillaahi ilaahayow dadku markay waaweynaadaan cunto ma cuno xaraam baydiya xaraam naa iyaa salaado naa fadhiiso godo ma anigaad naa iyaa naa walaal ileen waad naa miyaad iska hadli un naa macnaa hilib cuno kol baan malaha kol maxaad ilmaha yar waxaa u maqashiin kol baan malaha ani waa la yaqaanaayo sooman sooman baa la yidhaahdaaye sooman afku saa jilowda iga marsanaan jirta yalloon weliga intaan cunto usoo fadhiista afka ma gelin shalay baan malaha kol laf qallalan aan ilka saa ku yiri saa saasaan ilagtaa ku yiri toddoba awowgu wax kalaa iiga xaaraansanayan toddoba awow iyo toddoba aabo kowde
وحوا وح قروح باس ودلتين وانا حامدة كله وحسن دلا لا إلى ذا وحسن دلا ويرش يا قبلها كل ذي كوا أولاد إلهي كوا هجاتيو والله قلعوني يا وحاسون الكلام أم بيا هيدا نشاها نوكن شاها نوكن قبل ويسك سلانتني ويأس أساق ذي مراها